مناسبة بلارنا حرق اللوجتش رايد اسمها حرونتا عصبة كام عدا سيتي كوت بوساسا يا كقف صمت مانتا مجالا كان عصيات كبونتلان بوساسا مناسبة الضافر كان اسمها عصبة كام عدا يا واحد كسر قب قال مدح وينها دولة بونتلان وهليو قدام يكحيان كوادي قلها برلمان كبونتلان ما ملك كام عدا إيه مسؤولين كدوان جنرال عبد الحكيم حسين وها ما ملك كام عدا سيتي كوت أو جورين كهاللي مناسبة الضافر كا يا ففاين كبحية اسمها عصبة اللي جوسك الرجال كام عدا سقونة المامي باهيها أي دبولي دون تكام عدو أكتر راح نك تعلن تسرق بونتلان كدي مدحوينة جعدة وح كبر حي دت جارية لو كنا شنبقل وحاضر يكتعرض جارية سيدت بقول يكنتن وحي سكارة شيب سيسا دت كدن يرتاع أو أن أودين أو all ماست استند كستا لبا بقول عرض كده أو سكارة شيب على بحياة أو free سجوجرة إيه half سجوجرة لو حيا لها مركز ساعدي أو هلك جارسية بكم تهاي إذا سكدي مدحوينة وحن rawaynan kula wadaago in jaamacaddu haddana markii hore laba kuliyood ay ahayd higsigaduna aha IT-ga iyo caafimaadka oo markaa daraasad la sameeyay lagu ogaaday inay yihiin baahiyaha shaqada ugu badan ee ka jira Puntland saasa keentay markaa in kuliyadaha xoog la saaro sanadadan waxa xoog la saaraya jaamacadda higsigada kamid ah wax soo saarka dalka oo ugu horeeyaan qaybta xoolaha qaybta beeraha qaybta kaluumaysiga waxaan rajaynayaa horumarkii aan ka gaarnay qaybta caafimaadka iyo qaybta IT-ga inay idan ka gaari doono insha Allah hadii la yiraahdo madaxweynaha oo kormeer iyo indhendeen ku maray qaybaha kala duwan ee jaamacadda City Coast ayaa bogaadiyay dadaalka waxbarasho ee ka socda Puntland oo ay jaamacaddu qayb ka tahay wuxuu madaxweynuhu kula dardaarmay maamulka jaamacadda in la ilaaliyo tayada waxbarasho iyo horumarinteeda isagoona sidoo kale ardayda jaamacadda ku booriyay inay ka faa'iideystaan fursadaha waxbarasho aan ku faraxsanahay muddada ay jirtay ardada ay soo saartay iy heerka ay gaartay waxaan u rajaynayaa Ilaahay idinkiis guul intaan ka badan tacliintu waa aasaaska nolosha binaaadamka ama horumarka binaaadamku baahi badan buu qabaa laakiin baahida tacliintu uu qabo waa midda sababta inay dadka nolol wanaagsan ku noolaadaan waxaan si gaar ah ugu faraxsanahay inay jaamacadan ahmiyadda saarayso culuumta sayniska oo muhiim u ah horumarka bulshadeena rabto inay gaarto insha Allah waxaan rajaynayaa jaamacadan oo hadda ay ka muuqato koboc ballaaran hadalkiisa halka urur jaamacadaha Puntland ay leeyihiin suuragal ma aha inay jaamacadaha qaybtood ka mid noqon taasna waxaan rajaynaynaa inay hirgasho meesha ay doorteen iyo xaafadda ay ku taalana baahi weyn ay jaamacadaha u qabeen waxaan rajaynayaa inay magaalada tan hadda waa qayb koraysa oo kobcaysa waxaan rajaynayaa inay jaamacaddan marka dhamaan soo booqano iyada oo dhismayaal waaweyn ardada oo badan qalabka wax lagu barto aad u kobcay iyo dhalinyarada oo runtii fursad fiican u hesha in ay aqoontooda kordhiyaan inaan la kulmi doono Sayid Axmed Korbayn Dalj Garow ma ogtahay macaamil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga adaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaa xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sirreedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta ma ogtahay in shirkadda Golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sareeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu ka goyn internetka shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay ku geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 881 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba